ابو ريال وقت السلامه ان ما انت سفر ويا وطن اللي في سكن لو ديجي جبني ان كلنا نشغني وما لك له يا جو كره يا قلدوب يا قال خايه انت ودحيسا هلك حلم جره لا جيده قلدوب وي دوهي دل يران لا سكنا حيابها قلدوب وي ادينا وقيمه هذا مقارك يا قلدوب هلك انا kusoo bartayna youtube subhanallahu waran deegaankeena maanta waxaan joognaa galdagob degmo qurux badan degmo bilicsan degmo dad reer magaalo galdagob waxa ka mid ah qareenka ugu fiican degmo fiican gobol ka mid ah Soomaaliya ee kale galdagob imaada oo ku dalxiisa oo barta oo wax badan ba ka helaysan dad fiican oo gob xariir ah oo qurux maarayta dhinac walba ka dhisan ee shuka aadan gureyna aad bumaasay waxa leenahay sida wanaagsan oo xogta iyo maarta u raadinay deegaanka bilicdiisa waxaan leenahay halka ka sii wad waxa ay warantaa absoodo deegaanka saa u kala aqaanay tusaad u kala aqoon bismillaahir rahmaan anuu de inaan wada umba adduunkaas wax ka aqaanay laakiin ciidka kulli shuu waxa u maleeynaa ilaajiga shaga dilay wajid mareen marka laga soo tago saxafinimada laakiin waxa uu ka mid yahay dadka wadada dadka tusa oo maarta in badan kale yaqaan deegaanka aqoonule gaar ahaan tahay inuu yahay khabiir xagga wadooyinka ah oo ciid ka hadlaya rag ee waxaan waday maanta ee dhalinyaro oo markaas aan gaar ka ahay dhinac soo dhaafin marka ee wadankana garwadeenka ahaado inta jiido haba ay la baasaan marka xaalad waa iska joog waa macaan geedaha soo stood ayaan ku jirnaa lagu soo dhaweeyay wadu jeedan waa dhulka controlki waynu jeedan xaaladayada iyo meeshan dhex mushaahayno jawga quruxda badan halkan nin iga muuqdaan rag inaan wareys ka soo qaado warkaasaan wareys kaga soo gudbin doonaa waa dhan warin baashaalaya wadankaanu ku baashaalaya quruxdiisu arkay taleefankiisu la jeestay galdooga ma markii ugu horeysa imaanaysa haddana waa markii saddexaad inaan markaa fadaan soo booqanayo degmada waxaan rabnaa inaan la xidido waliba aan mutaqaanaa gabarka kursada hadii Allah u daleedmo haye anna soo dhawaa kulayaa smartii degmada degmadaadii weeye anaga galdooga baba dadkaana ba ku soo dhawayay aad iyo aad iyo markaa laftigiisa waa martii buu noyahay asoo galdooga maanta ugu horeysa meelahaasi wuxuu ka yimaaday meesha maxaa dhahay kan haday way wadanka isku wadankii la soo dhawaa gudoomiye aadan laale gudoomiyaha iftiinka gobolka mudug soo dhow aad u dhowahay maanta waxaan joognaa duuleedka magaalada galdugob caasimadda ciideed hadiina laga bedelino waxa weeye ciidka caasimadda ciid boq meel lahaa ku haysta maana galdugob aan noo aad ugu faraxsanahay saaka inaan joogno oo jumca ah inaan ku qadeyno beerahan iyo waxa weeye dhulkan quruxda badan oo qiimaha leh oo ciidaas waxa weeye saxada la oo waxa weeye roobku hadda ka kacay sax waxaan rajaynayaa inaan waqti qurux badan oo aad waxa weeye wanaagsan ku qaadan doono insha Allah dhamaanta waxaan leenahay la socod wanaagsan waatay waad maadsan tihiin dhalinyaradaasi aad u maadsan yihiin daawad yaal meesha baan joognaa waanu dhaqaaqi doonaa goor dhow gudow baynu aadi doonaa dhalinyarahankan aad wanaagsan baan ugu soo dhaweeyey waa geedahan quruxda badan maanta wadi jeedaan dhig halkaani iyo quruxdeeda meesha waagi ciyaarka ahayn baa soo xasuustay dhigta inu iska waaweyn jirnay hadda waan cuslaada waxa ka baqayaa geedka baynu dhulka dhiga haddaan isku day inaan fuula ama iska weeciyo gudoomiye baalkan ku yaala waa dhul qurux badan ninkii yaqaan baa yaqaana halkaanoo kale waagan ciyaalka ahaan jiray waagan ciyaalka ayaa ahaa ninka fudud halkaanoo kale saanoo kale u fuuli jiray haddaan saa ugu soo dhordo
هذا وياب هاي هذا واحد ير إن سدارو كان أجد شو إن ليرة هاد تشوفته ما دام الرجع هراء بالشجرة تابح رعين أنا قلنا أكو واسك كميت ها هذا بروح نسكت واسك هذا بروح نسكت يا هيان كاني إن كبود الله سنت ها عمره هلا وردك وشقيسنا يا مانتي قاري بعد لوك نجاب بنشرتاي بركة واحد جديد كأنا وحوي غانا مكان السوامر أيوة غير السوامر هذا نك واش تونا نقول شيء استجيب على لوجا كلا بحاي وردك تنسو أكتر رخصين هاي طاير بكبر دري من عصبه في حيرة واش تون كورا نسوي سكتين هولا النوع ها شو كي أدم مسدها شو بحوي شغلة جديدة والله والله ها واحد سوى خمسة حيرة صح وين حفظ والبرتة؟ ده سحبت هاي شغل هذه كده وقاري وط قاري وكان خراب كده. خو أنا برتة. وحقوقه اللي اللي ذاك أنا برتان ترى قلنا ما قاري في السموي. هذا اللي تابر بقى السعودة. سما. هذا إبرة. الو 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 سلسي برشدا سكايا ينهين سنجيغا كميدي سنو وعقود كالسوع لهاي ساري اللاغو هذا قمعي بنا درسلنو أحاو عرقي سيسبا واناك سيراد بحينو أحاو وحا حال اللي يسو ويري جيغنا بس عذيو سريد ضدكو كل ذي وحيسو غينا حلي بورا حسورة باقو دير هان كان سومال النمو قبتو نسيل عوي مرتا هدانا سحرير ماتيرو